jaaliyada beelaha jiroorweyn ee kasoo jeeda gobolka shabeelada dhexe oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhawaan ka dhacay gobolka shabeelada dhexe ee Soomaaliya. Waxayna cambaareen xoog leh u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay indhaha ka qabsatay dhibaatadii loo geystay dadkii ku waxyeeloobay dagaaladaasi. Dhanka kalena waxay baaq u direen qaramada midoobay, midowga Yurub, midowga Afrika, Aminson, IGAD iyo dhammaan hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha inay arrintaa wax ka qabtaan oo ilaa haatan cid aysan wax ka qaban. Aqoonyahanadii waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa waxaa dalladoodii ka mid ahaa. Dhammaan meesha jireerweyn meel ay ku nool yihiin waxay cambaareenayaan dhibaatooyinkii loo geystay dadka degan shabeelaha dhexe ee gobolka shabeelaha dhexe ee Jowhar. Dabaab degdeg ee inaan meeshaas ka helnaan aad iyo aad u sugaynaa. Hadii kale kolley waa kala laabanaynaa baarlamaanka wixii noogu jiray. Dowladda federaalka waxaan ka cusanayaa dadka waa dagaalaa, dabadeedna waa heshiiyaa. Yes, arrintan inay wax ka qabato aan jeclaan lahay. Xaqiiqdii waxyaabaha hadda dhacaya Professor Xasan Jawaari Saacid waxa idin leeyahay ma aha cadaalad. Hal xadiis baa idin sheegayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ninkii ummaddayda gacanta u geliya amar bishayn haba yaraaduu leeyahay oo gacantiisa geliya xukun, yacni gurigaaga Allah ka dhigo, owlaadaadi xaaskaaga Allah ka dhigo, haddaa gacanta Ilaahay kuu geliya inaa maamusho oo fashaqa dhiba, fashaqahu llahu calayh, Ilaahay ha dhiba lir ninkaas, Ilaahay ha dhibo, waa habaar. Runtii anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda qoomiyadda beelaha jireerweyne ee ku dhaqan dalka Nairobi, waxaan aad aaga xunnahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay gobolka shabeelada dhexe isla markaasna ay ka socday dagaal. Waxaana si dara ah oo ayaan dara ah aad loogu xumaadaa bilaadanimo aan ahayn madaxweynaha qaranka Soomaaliya in uu beeshiisa si hoos iyo si guudba ula safto isla markaasna hubkii lagu xasuuqay qoomiyadda beesha jireerweyne gaar ahaan beelaha ku nool shabeelada dhexe hubka dowladda ay leedahay cadaynteedana ahayn. Waxaan si kulul si weyn u cambaareynaynaa anagoo ah qoomiyadda beelaha jireerweyne ee Kenya ciidamadii xasuuqa ba'an ka geystay gobolka shabeelada dhexe waxay gaaraysaa in aan kalsoonida kala laabano xibnaheena baarlamaanka ku jira oo na matalaya golaha wasiiradana in aan kala bixi doono, aan dib isugu yeeri doono oo aayaha jireerweynan aan ka tashan doono. Baaqidinayaa beesha caalamka, midowga Yurub, qarimada midowga Afrika, IGAD iyo Arab League inay arrintan si foojigan ee u firi xusuuqa isla markaa ka socdo gobolka shabeelada dhexe. Cabdicasiis Ibraahim Cali Dheere, Hong Cable TV, magaalada Nairobi.